qaraxyo ismidaamin ah lagu qaaday xarunta taliska ciidanka asluubta. Tirada dhimashada oo sii kordhaysa, khasaaraha ka dhasha oo sii kordhaya, xoogihii ugu dambeeyey qaraxa ismidaaminta ahaa sidee loo fuliyey, maxaase ka jira in al-shabaab halkaasi ay askar badan oo asluubta ay ku dileen, macluumaadyadii ugu dambeeyey qaraxan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqodna 4 shuruudood oo cusub oo hortaala farmaajo kadib heshiiskii arrinta doorashada iyo in laga noqdo qorshihii muddo kursiga. Maxaa ka mid ah 4 shuruudood xogo ku saabsan? 5 qodob oo laga sugayo farmaajo inuu soo bandhigo xalay uu ka baaqsaday kadib khudbadiisii xalay uu jeediyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xogo la yaab leh soo bandhigay oo ku saabsan khudbadii farmaajo ee xalay? Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa ciidamadii diidanaa muddo kordhinta oo dhufeysyo hor leh ka samaysanaya waqooyiga magaalada Muqdisho, ciidamo badan oo soo gaaray ra-iisul wasaare Roblena Baaq iyo u diray dadkii ka barakacay guryahooda inay ku soo noqdaan. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kan, subscribe inoo dhe gambalkan taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibyaal, aan ku bilaabay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markan u muuqata mid ay ka nabadgelayso dhaqdhaqaaqyadii military, laakiin al-shabaab ayaa la soo warinayaa in qaraxyo ismidaamin ah ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho iyadoo sii kordhayna khasaarada. Khasaaraha ka dhashay qaraxa ismidaaminta ay ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa. Khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo runnimadii hore ee saaki ka dhacay agaarka AX control ee magaalada Muqdisho, qaraxaas ayaana la soo sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah oo al-shabaab ay geysteen. Inkastoo hay-adaha ammaanka ee dowladdu weli faahfaahin buuxa aysan ka bixin, ayaa haddana waxuu noqonayaa qaraxii ugu horreeyay al-shabaab ee geystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo magaalada Muqdisho si dhowrkii 7 ugu dambeysay ama halkii isbuucii ugu dambeeyay ee xaaladeeda mid aad u kacsan oo ciidamo badan oo ishor fadhiyeen. Qaraxan ayaana ahaa mid ismidaamin ah oo la sheegay in al-shabaab ay ku weerareen xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala meel u dhow AX control. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha qaraxan ka dhacay AX control afgooye, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7, ayaa waxaa la soo sheegaya in khasaaruhu sii kordhayo. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay albaabka hore ee taliska ciidanka asluubta AX control afgooye, wuxuuna qaraxanay dhaliyay khasaaro burbur xoogan oo dhismaha soo gaaray iyo askar badan ciidanka asluubta ay waxyeelay ka soo gaarteen. Waxa uu qaraxa waxyeelada ugu badan u gaarsiiyey qaybka dad la socday mooto bajaaj oo waqtigii qaraxa dhacay la kulmay kuwaasoo laamigii xilligaas maraya, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen ilaa 3 qof oo shacab ah oo xilligaasi saaraa mooto. Waxaana gaariga lagu dhuftay derbiga hore ee xarunta ciidanka asluubta, waxauna ahaa qof isoo midaamiyey oo gaarigii waday oo halkaasi ku dhufteen. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin ilaa hadda. Khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidanka asluubta waxaase wararku ay sheegayaan in wadooyinka soo gala aagga xeradaasi ciidanka asluubta la xiray si loo hubiyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ammaanka iyo khasaaraha. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Gaashaale Saare Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoogan balse ay soo gudbin doonaan khasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay sheegaya in ugu yaraan 5 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena ilaa 20 qof ay ku dhaawacmeen. Waa xoogaa hordhaca la helayo, laakiin ila madax banaanayaa xaqiijinaya in ku dhow ilaa 15 qof ay dhimashadu gaarayso oo u badan ciidanka asluubta oo ay iyo weliba askartooda waxyeel la soo gaartay iyo dad xilligaasi wadada maraya, gaar ahaan dad saarnaa mooto bajaaj. Muqdisho ayaa xaaladeeda u muuqata maanta mid xoogaa ka nabadgelaysa ama ka deganaysa saantii dhanka militariga, laakiin al-shabaab ayaa durba bilaabay qaraxyadii lagu yaqiinay gaadiidka oo ilaa iyo inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan uu noqonayay koodii ugu horreeyay Muqdisho ay geystaan. Dhinaca kalena, ciidamadii diidanaa muddo kororsiga farmaajo ayaa la soo wariyay in xaafadaha dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ay aagag cusub oo horle ay ka sameysteen. Wararka aan ka helin waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada militariga ay diidan muddo kororsigii madaxweynaha farmaajo ay xalay isku ballaariyeen xaafado cusub. Ciidamada ayaa xalay gaaray isgoysyada Fagax iyo weliba xaafadda Jungle CC
dhammaan xafadahaas oo kuwa ka tirsan degmada yaqshi duxana halkaas ay ka sameysteen dhufaysi ciidan ciidamada ayaana sidoo kale kuwa aada qoyga magaalada Muqdisho la sheegay in jidgooyin waaweyn iyo waliba xaaro ay wadooyinka ku xireen dhaqdhaqaaqan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyiga caasimadda ayaa wuxuu ku soo aaday xilli isbeddel weyn uu ku yimiday siyaasadda Soomaaliya oo laga naqday muddo koror sigiin. Qaar ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadaas ayaa jeneraalkeena u sheegay inay sii joogi doonaan Muqdisho ilaa inta farmaajo uu ka dhabeyn doono kallaabashadiisa muddo koror siga maadaama tuhu badan laga qabo fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale waxay sheegay inaysan ku qanci karin in xal laga gaaray madaxweyne farmaajana u hoggaamsami doono doorasho amniga uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Markaas wixii ka dambeeya ayay sheegeen inay ku qanci doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa shalay ciidamada ammaanka fare inay dib ugu laabtaan furumaha dagaalka ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo markii hore ka yimaadeen, balse taa beddelkeeda waa ay diideen ciidamadu, waxayna saacad u sheegeen in markii hore la xaqiijiyo hadafkooda oo la badbaadiyay dalka muddo kororsin aan la aadin. Xaaladda cakirin ee dalka ayaa mar qura isbedeshay kadib markii maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay saacad u diideen muddo kororsiga farmaajo uu sameysan rabay. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo ayaa isna isla markiiba soo jeediyey in dib loogu laabto wadahadalada iyo hirgelinta heshiiskii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa mowqifkiisa ku taageeray labada maamul goboleed kuwaas oo ina diiday muddo kororsiga. Masar Roble ayaa la sheegay in si weyn u taageeray in dalka aysan xamili karin waqtiga muddo kororsi. Muqdisho ayaa tan ilaa xalay waxay mid degan markii ay soo baxeen wararkan. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa war farxad leh u diray dadka caasimadaas oo ugu baaqay dadkii barakacay in guryahooda ay ku soo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay qalalaasi maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay inay ku soo laabtaan guryahooda. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu faray ciidamada ammaanka inay shacabka u fududeeyaan in guryahooda ay ku soo noqdaan oo ay qayb ka noqon qaswadayaasha caasimada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay Roble ay ka go'an tahay in shacabkeena ay helaan nabad iyo xasilooni. Dhammaanba dhinacyada oo dhan ayay ugu baaqay inay xoojiyaan nabadda oo ay ka fogaadaan wax walba oo cabsi gelin ama cabsi u keeni karta. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aaday xilli 24-kii saacii ugu dambeysay oo isbeddel weyn uu ka dhacay dhanka siyaasadda kadib markii Galmudug iyo Hirshabeelle ay Roobleba ay ku noqdeen taageerada muddo kororsigooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay inuu ka shaqeyn doono xukuumaddiisa sida ay u qaban lahayday doorasho heshiis lagu yahay. Qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa shan ujeedo ka soo saaray ama shan qodob khudbaddii xalay ee farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka qaran mucaaradka ayaa ka falceliyay khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday isagoo ku soo koobay ilaa iyo lix qodob. Maxamed Salaad ayaa shaaca ka qaaday madaxweynuhu uusan khudbaddiisa ku soo hadal qaadin dhibaatadii ka tagnayda Muqdisho, qalalaasii siyaasadeed iyo dagaaladii dhacay. Waxa uu sidoo kale uu xusay inuu jeedkiisu yahay inuu dhaho siyaasadda siyaasadda waqtigeeda ayaa la jeegaa waana ka heshiin karnaa. Maxamed Salaad ayaa sidoo kale ku baaqay xubnaha mucaaradka inay heegan ku sii jiraan inta lagu hubinayo in dalka uu aado doorasho. Waxa uu yiri kow ismogeysiiska iyo lamareysiga farmaajo khudbaddiisa xalay waxay ahayday mid inta badan weli shaki badanu ka jiro una doonayay qalalaaso siyaasadeed in dalka uu ku sii jiro isagoo u soo qaatay tusaalooyin. Waxa uu yiri kow ma uusan soo hadal qaadin dariiqii xaaraanta ahaa ee muddo kororsiga ee sababay rabshadaha 12-kii Abriil markii baarlamaanka ugu dareen. Laba kama uusan garaabin mana ka tacsiyeen shacabka dhiiggooda la daadiyey iyo kuwa guryahooda ka barakacay ayada lagu gudi jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Saddex wuxuu iska ina tiray fidnadii uu ka dhex abuuray ciidamada qalabka sida isaga oo kala qeybiyey ciidamada kuwa u dhow iyo kuwa dheerba. Ma jiraan askar maanta aminaysa farmaajo askarta dhan wuxuu ka dhigay kuwa kala qeybsan, ayuu yiri Maxamed Salaad. Afar sidoo kale ma uusan sheegan sida xalka loogu heli karo ismarwaaga siyaasadeed ee maanta ka jira caasimada mana ku baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed in la qabto. Shan isku soo wada duub ujeedka farmaajo waxa uu ahaa inuu dhaho siyaasadda waqtigeeda ayaa la joogay oon u diyaar garoobnay inaan ka shaqeyno anagoo eegayna cadaadiska caalamiga ah ee dalkaana uu saaran. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in hoggaanka
ciidamadu ay sii joogaan militariga ilaa inta lagu hubinayo in dalku waado doorasho maadaama kalsooni buuxa lagu qabi karin hoggaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee farmaajo.